ولايغانكا كوودا دولت غوبلاد كجوبلان محمود سيدادان وسفر شغا كروغا غوبلكا غديا وسديري دغمدا دولو وسوماليا ولين غرونكا دياردو دغمدا دولو وها كدوا اي مامولكا دغمدا دولو برشد قيبا جشل قديسان بارباركا هن رابطه دوغالك دقمدا ولينا هير دمانتيو سوين هندوا هنا وفدقو سوق امياي ولايهيجانك كوادة دولود قبلاتك جبلان محمود سيدادان انكورين ولي وارتالة للدو هاي اوها دوا اي ولايهيجانك وفدجي قدو مياقا دقمدا دورو مدح بين سودو وادا ادي وفدقاقا وحان ان شاء الله تعالى وحان روانا نيشاقوا ان قدو فرينا وزير كمال لو تمركو جوغ بار روكالي تاسو waxa ka jira goolka aan ognahay oo xaalad sahlan aan ahayn oo aragti doonaan iyo fikir doonaan iyo in umadan la mideeyay ay tahay taas marka waxa isleeyahay haddii la yiraado waliba oo dareemay wasiirka oo maalo taa carabka ku dhuftay in ugaasku fadhiyo garbaharay la tixgeli majlis lagu tago qof kasto tiba shaqo magaaladan hadda naftirkeeda aan joogno rag badan baa ku sugan maamulka hore ku sugan bara saabka hore وزير كهرباء أرما جودها كورنيل بره إلى كوسوان سينو تركيسا دمان وحصلة هاي ماشين إنه سلقو نقطة إنه نبت جلي إذا جوال كي جودهن جبل هادو إلى هذا وحق كلا أن رواب بشدة أنا وحق جيو وحلقة هلا مر والبا وجريتاني مصير جريتان كي مصير كنا معلوم دانو ماشي قد يد شال ماشي عن كتاعين ما كتاعين دانو مر والبا قدمين والهاي جان كقوة الدولة جبلات الجبلان محمود سيد هذا نيو وسأكدو هي دوايو كبلرين لسوبي ما نسونكم ما هن جاي برشدة يوم ما ملك الدقم ذا وسوك ور بيس أدار كسكدير الدقم ذا دورو أنا قايدين نمت سدح عن عشوب الدم بيسو حنقص من رسالة سعطان قبل كا الدقم ذا اللوق بانقصوا بلوني socdaalkayaga ma aha mid meel laba ku kooban waxaan rabnaa dhamaan inaan marno degmooyinka gobolka kadibna aan xarunta gobolka garbaari fiirsano halkaasna aan ku falanqeyno sida gobolkan uu noqon lahaa hay'ad dawli ah oo isku xiran oo hay'adaha suulka Soomaaliyeed ka shaqeynayaan oo maamul iyo abni garsoor cadaalad iyo siyaasad baa isu raaci lahaa si bulshada loogu adeego waxaan go'aansanay horena ugu baaqnay inaan noqono dad wada guuleysta dadkan kala aragtidiisana muddo dheer inta aad halkan joogto iyo inta magaalada joogto inaan la fariisano qof walba sharaftiisa maqaamkiisa ku taxgelino aan wada hadalno aan noqono umad israacday wada guuleysatay ee aan noqonin umad qaarna laga guuleystay qaarna guuleysatay runtii sidaas ayaan rabnaa si dhab ah inaan ugu hirgelino Jubaland ayaa hadda muuqatay inay galantay ka dhagday guutaanba gobolka Gedo iyo degmooyinka gobolka Gedo hadda ku dareeray kulmo gaar-gaar ah oo la kamadayay Jubaland dhanye oo istimo wartel kar laadi Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha